wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Axmed Cabdille oo maanta Star TV wareysi gaar ah ku siinayay hotel Cadam ee magaalada Ceeri Gabo ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag isagoona ugu baaqay bulshada in ay nabadooda ilaashtaan. Badda reer Sanaag meel kasta waxaan leeyahay nabad baynu ku caanamaalay, nabad baynu u baahannahay, horumar iyo dhaqaale iyo xawada qabsina wax lagu gaari karaa. Waa nabad marka reer Sanaag waxaan leeyahay wax kasta oo jira oo la kala tabanayo. 1993 baynu halkan isugu nimi, beeluhu way kala maqnaayeen, waxbaa dhex yaallay, cidi isuma yeedhin, iyakaa isu yimi, iyakaa heshiiyey. Maalintaas 1993 November ilaa maantana waxay ku wada nooshahay. Waa nabadgelyo, waa iska dhacaan, laakiin dad baa u nool wixii dhaca sidii loo xaliliyo. Waxaan leeyahay nabaddeenna aynu ku soo caanamaalay aan adkaysanno. Siyaasi Xuseen Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay jabhada taliya caarre uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in cadaalad darrada ka jirta Soomaaliland ay qayb ka tahay bixitaanka jabhadaasi, balse loo baahan yahay in nabad lagu dhameeyo. Waxaan aad iyo aad u maqlaayay baryahan waxbaa dhacdhacay, waxaasuna waxay ku yimaadeen cadaalad darro. Haddiiba aan carabka aad ugu sii ballaariyo, wax bilaabantay ama wax abuurantay jabhad baa abuurantay. Jabhadaasu waxa ay ku abuurantay waa wax dhexdeenna uu dhex yaallay. Waxa aad moodaa wax badan oo aynu qarsanaynay oo muddo la qarsanayay inay aada iyo aada iminka hilfaheedii aada soo ifiifalkeedii aada u soo baxay. Waxaa ka mid ah ama u xorun u ah ama ah arrinta dadka ay ka wada gubanayaan ee jirta ee aan la dafiri karinin waa cadaalad darro. Cadaaladii haddii aana jirinini dee wada joog ma yaallo. Waxaan leeyahay cadaalad darrada maanta Soomaaliland ka jirta horena waa uga jirtay, laakiin iminka farahay ka baxday, way la xaafatay, way farahay ka baxday. Marka cadaalad darrada jirta waa taa cid walba ka qaylisiisay. Siyaasigu waxa kale uu ka hadlay kala fogaanshaha ka dhashay bulshada Soomaaliland, gaar ahaan xilligii ololaha iyo doorashadii lasoo dhaafay, waxaana uu tusaaleeyay kelmadihii madaxweyne Muuse Biixi ku ololeyn jiray. Waxaan leeyahay dowladda, gaar ahaan waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kambeynkii aynu wada galay anagu de xisbiga maana kulmiyo waan ahaan jiray, laakiin ma ahayn markii dambe. Kambeynka wuxuu ahaa cadaaladdu ha sarreyso, sharcigu ha sarreeyo. Waxaad moodaa labadiiba markii aad kursigii qabsatay madaxweyne inaad dhinac isaga leexisay, taasuna waata keentay jabhada maanta ka soo jeesatay qardho. Qoladaa waxaan leeyahay wixii xumaada ama wixii la tabanayo wada hadal iyo miiska laysugu yimaado ayaa lagu xalilaa, laakiin in lasoo jabhadeeyo maanta jabhada waynu dhaafnay. Jabhadeyntu waxay tahayna waynu soo aragnay. Xuseen Axmed Cabdille, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland, waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyey in uu wax ka qabto tabashooyinka laga tirsanayo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay dowladda, doorkaaga qabo, doorkaada lahayd ciyaar, wixii wax tabanaya albaabada u fur. Dowladda madaxweyne Muusow dadka u yeedh, qof walbana ma qancin kartida dhegayso. Wixii aad wax ka qaban karayso oo ay kow ka tahay xukuumaddaadu waxay noqotay 60% jeegaan, saraakiishaadu 60% waxay noqdeen jeegaan. Waa jeegaan quri waddanka Soomaaliland kuma noola, dad badan baa ku wada nool. Waxaan kugula talinayaa madaxweyne, dadku ha iska dhex arkeen, oo marka aad eegto wasiirada aad magacowday, marka aad eegto agaasimo guudiyaasha, marka aad eegto taliyaha iyo ciidamada, waxaad moodaa intuba inay meel dhinac ka raran yihiin. Taasuna waata dadka inta badan ama kuwa qaylinaya ama kuwa tegayba
أي كشيء يعني. قبل قبضنا السياسي حسين أحمد عبد الله وحو مدحوين موسى بيح كوهن بلييي سوعلين تكابياش الدولة دوحنا وانتا سرعيي إنو وحكا قبتو مدحوينه مسؤولين تدلك مصغ ماسق كسميي ما المدوي تلابوين ديرن وكود علي أياد قاطي وحويان وحا مدبا ودك كسعودي انتي وقتي عايدبا مصغ ماسق آد مدوين الحلاشة دي wixii inaga wada dhaxeeyay oo aan cid quri lahayn waa la boobay dhowr qodob oo wanaagsan waad ku dhawaaqday waad soo celisay laakiin wili wax badan ba madaxweyne ku dhiman hantidii la boobay musuqmaasqii rigi xalaashaday ee hortaada tamashleenaya ee daaraha waaweyn ku xaragoonaya ee aad moodo inaanay waxba samaynin madaxweyne taana sidii wax looga qaban lahaa waa lagu eegiyaa talaabada qaadayna waa lagu boogaadiyay waanu kugu hambalyeynayna waxaanu leenahay waa intaas oo kala sii dhirtaa waxa dhaqaalaha dhaqaalaheenni maanta meel fiican mari maayo adna waad ogtahay ana waan ogahay ummaduna waad ogtahay wadana dhaqaalihiisu meel ma gaadho horumarkiisu ma dhaqaaqo haddii aanu wax soo saar lahayn madaxweyne waxaynu u baahanahay wax soo saarkii aynu hore ugu mari lahayn waxyaalo badan kaga kaaftoomi lahayn sidii loo heli lahaa inaad ka shaqaysid cabdiraxmaan axmed ilsir istaad tv magaalada cerkaab